arabaa inaan ka faa'iideysto fursadan maanta in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo laascaanood dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed joogay ma dhihi kari waa tarxiil iyagana ay u macneysteen tarxiil inuu yahay waa ceeb waa mustaqbal xumo waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura koonfura ka timaadeen waa ayaan darro laakiin taariikh ayaa qormayso waxaan rajaynayaa shacabka ku nool laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan tusaan wadajirka soomaalinimada ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay dalkan waa inaga badan yahay dalkan magaca soomaali ayaa lagu leeyahay cid soomaali soomaali kale ka xigta ma jirto insha allah ceebtaasina iska dhaqdiinayna ayaan rajaynayaa laascaanood waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha soomaaliya ninka rooble la yidhaahdo oo runtii ereyo naxl iyo nacaybshiyo muujinaya ku abuuraya ummadda soomaalida rooble ummaddu waxay malaha u haysataa inuu ra-iisul wasaare soomaaliyeed yahay horta waa ra-iisul wasaare reereed dhalisha soomaaliland ku dhaliilayana hadduu dhiigga shacabka muqdisho joogaa aanay isaga waxba laahayn annaga dhiigga shacabka soomaaliland joogaa dheema nagala qaalisan markay timaado ilaalinta nabadgelyada markay timaado dhowridda xuquuqaha asaasiga ee nafta iyo maalka iyo dhiigga iyo muwaadinimada soomaaliland leh waa mid aanu kala simannahay xukuumadda waa mid aanu ku taageersannahay sugidda nabadgelyada xukuumadda annagoo mucaarida oo kala aragti duwan laakiin soomaaliland baana midaysa waxaan leeyahay rooble mixnadda iyo munaafaqaddaad doonaysa inaad ka dhex dhaliso ummadda soomaaliland shacabkeeda iyo shacabkaa soomaaliyeed haddii aad dadka wax u qabanayso qaraxyada muqdisho ka dhacaya ee dadkaas soo qixiyabaad wax ka qaban lahayd nidaam xumada muqdisho ka jirta ee taandhooyinka laysku dooranayo ayd wax ka qaban lahayd shacabkaa dhibaataysan ee qowraca iyo qaraxa ka soo cararaya ee barta soo magan galay marka horeba kaama yimaadeen hadday nolol adiga ku bidaya adiguna waa adigii hargeysan nabadda iyo nolosha ku haystay ee joogay waa adigii shacabka soomaaliland ku dhex noolaa cid curfi iyo cuqdad ku haysa ma jirin aga waxaan ku leeyahay curfiga iyo cuqdadaad ummadda ku kala dhex abuuraysaa waa taa maanta muqdisho aad ku baabiinayso waa taa taariikh xumada maanta aad ku leedahay inaad ka waantowdaa kugu fiican iskuliskaad ummadda iskulisa xisbi ahaan xildhibaan ahaan iyo ummad ahaan ma taageersanin dad soomaaliyeed oo dalka marti ku ah in si degdega loo saaro in hantidooda lala wareego waxaan kula soconana xukuumadda maaha laakiin laascaanood iyo gobolka sool soomaalilan iyo dunidu ba ogtaa waxa ka dhacaya inay tahay ama dhibta ay tahay waa dhiigga dadkoo dhayal u daadanaya ina dhiigga dadka la joojiyana wasiirka arrimaha gudahaanu ku taageersanna jananadaanu ku taageersanno madaxweyneaanu ku taageersanna shalaytoole ciddii la dilayey ee baaskuulada lagu dhuftay ee meydkiisana loo soo sheegay guddoomiye xisbiga wadani bu cid kale mu ahayn dabcan khalad wuu dhici karaya laakiin in la buunbuuniyo oo weji siyaasiya laga dhigo oo rooble uu ka dhigo waa ayaan dar soomaaliland baanu ka simannahay mucaarid iyo muxaafidba adiga waxaa kuu taalla aayaha shacabka muqdisho ee filimada hindiga aad ku dul shilaysaan inaad ka talisaan marna taandheer aad isku daawanaysaan oo isku dooranaysaan marna aad maarayn kari laadihiin malaayiinka muqdisho ku nool ee nabadgelyo darradu haysato ee dhiiggood iyo dheecaankooda maalin kastaba dhigihiinna ku soo dhacaya ee qaraxa lala beegsanayo laascaanood sabab aad waxuuga sheegtay xukuumadda soomaaliland adigoo iyo kayrkaa toona uma taallo barkhad ku soco ku socan ku leh taas haddii ay fiican tahay ku soco ma awoodo ra-iisul wasaare aan wasiirkiisa ahayn inaan mushaarka xukuumadda aan wasiirkiisa ka ahay saddex kun ka mida kuu soo diro saaxiibada kalena dib baan ugu celin doonaa xoolahooda adigana waxaan ilaahay kaaga baryayaa inuu xaqa ku tuso garabkaaga galo bismi illaahi raxmaan raxiim sida laga warqabo maalmahan waxaan ku maqnaa safar
deegan doorashadeeda dawladda Hirshabeel waxaana uga qayb galnay damaashadka munaasabadda sanad guuridii shanaad ee dawladda Hirshabeel waxaan rabaa maanta marka soo noqoshadeeda inaan ka hadlo arrimo maalmahan taagna oo ku saabsan dad ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhibaato ka soo gaartay deegaanadii ay ka deganaayeen Somaliland Lascano. Qof waliba damiirkiisa, qofna waliba dadnimadiisa, ummad waliba sidii ay u fahamto islaamnimadeeda ayay qusaysaa. Marka laga soo tago dowladda iyo maamulada dalka ka jira. Waxaa si gaar ah ii taabatay hadalkii ka soo yeeray inaad erkay. Xildhibaanka aqlabiyadda codka reer Soomaaliland lagu doortay Barkhad jaamac Batuun. Uma taageeraynin inuu Soomaaliland yahay. Laakiin waxaan u taageeray inuu dhiiggeygii yahay, in adeerkay yahay oo aan isku hayb dalad ka wada tirsannahay daladaas. Waxaan ogahay inuu xarif diina i dheer yahay maadaama uu 114 cadadka qur-aanka uu xafidsan yahay oo xaafid noqday. Ani waan akhriyaa markasta qur-aanka. Ilmahayga hal gabaraa ku jirta, inta kale waa wiilal. 3 jeer ay dhamaysay qofka arko waa intuu Ilaahay geliyo. Zaytuun isaga iyo kuwa la midka xaafidinta ah na waxaan leeyahay Ilaahay ha u siyaadi annagana Allah nasi. Laakiin cilmiga inuu wax ku taro diini imaadi ayaa haboon. Weliba haddaa tahay qof Islaam. Damqashada dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay u damqadeen dadkaas wixii ku dhacay Barkhad ma garan waay. Barkhad ma garan waayin inuu haddana sii abbaaro ra'iisul wasaaraha dalka. Barkhad ma garan waay. Laakiin xanfalay baa qaadatan leh. Ilaahayna ha ka soo celiyo naxariistaas. Qalbigiisa ha u geliyo. Waan ogahay siduu u hadli, waan dhegaystay. Anaan waqti u haynin haddana meelo badan ay iiga soo dhacaysa oo la iiga soo diraayo. Markaan dhegaystayna Barkhad uu ku soco, ku socon ku leeyahay. Taas haddii ay fiican tahay, ku soco. Barkhad uu xusuusnow. Dadka Soomaaliyeed dunida meelo sheeg ka joogaan ayaa duco lagaaga soo akhri. Inta codka ku siisay waxaa ka sii dadaal badnaa inta duco habeen iyo maalin kuula joogta oo ay ka mid yihiin dadkaas oo ay ka mid yihiin dadka ay ka soo jeedaan. Barkhadow, adigii dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hore waxaan u ballan qaaday baabuur. Baabuurkaasoo tareenkayga bedelay markii aad gaarigaaga u gaday dadkii codka ku siiyay ee dhibaatooyinka gaarka ah kuwa maray sida kuwa baahiyaha gaarka ah qabay iyo kuwa kugu umulay codbixintaada. Aniga ballanqaadka aan ballanqaaday account Khadiija leedahay lacag ku jirta ma ahayn.
وحن بلن قاداي دادك أن صاحي بضن وان نسيب درو دادكاس دادك هيبتو دا دادك ميدا ايا كونتربوشن كغاريقا وحكا بحي سيداد إيشيك تينا ساقالكون إيشان بقول اياد غاريقا كوغد وحن عند مع سنانا وإن الله باتن كونو دولار كو صدرو ما أنتو حان هالكن كو هيا شن يتبان كون كم مدى لعجيه أن سو أروري ومدى يأكتال بحان لسو جاي إن أن كدرو شن كون أو يدو الله باتن كونا أن كو صدرو إن أديرو لعجت أن وحا كم مدى لعجت أنيقا أن كدرين و اه سدح كونو دولار كميد اه وانا مشاركي في وزير نمو انكو قادنا لابي طبانك كون لحقف فوت وان صاحبي اهلنا في طل سياسة ايام لابكون انك قاد وحان ولا صوت داهينا iyadoo lagu leeyahay aawo qadiija baabuurka ay ku soo dirtay in aan 20 kun gaarsiyo oo gaari muuqda aad ku gadato maanta dad haybta sal kamida oo saaxiibannahay lacagta aan ka soo qaad aniga 3 kun oo 5 kun ku jirta waxaan sameynayaa dadkaas gudigii gurmadka koofur galbeed u magacaawdo ayaa ku wareejin doona saaxiibada kalena dib baan ugu celin doonaa xoolahooda adigana waxaan ilaahay kaaga baryayaa inuu xaq ku tuso garabkaaga galo ما أوضو رئيس الوزراء وزير كيس أهي إن المشاركة حكومة دا وزير كيس كأهي كم سدح كون كم يدكو صدره ما أوضو صاحب دي إلا الدم قضي مركانو شاقي ودد هاي بتاسي كم يدكو كجران إن الكسو قادو وحا أي كوض حنون صنعيان أيجي سومالي انت يدكاله ina ku soo dirana ma awood dadkaas ii inta kale oo dhibaato qabta waxaan leeyahay ilaahow umadeena badbaadi ilaahow gurmadii gargaar gacan weyn gacantaada ku sii oo nagu wada sii wasaarad gargaar ahaan wixii aan awoodno dhawaan ayaan gaarsiin doonaa dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dowlad goboleedyada kale oo ay soo gaareen dadkaas haddii Allah uu dalo ogolaado wabillahi tawfiq.